magaalada buuxda ayaa si weyn looga dabaaldegay munaasabadda ciid ul fidriga iyadoo garoonka kubadda cagta ee magaalada buuxda ay soo buux dhaafiyeen dadweyne aada u ballaaran oo kuwaas oo ka kala yimid xaafadaha kala duwan ee magaalada buuxda. Islaamku meel kastoo joogto waxaan leenahay ciid mubaarak. Waxaan rajaynaynaa ciidan in bashbash iyo barwaaqo ilaahay nagu gaadhsiiyo. Ummadda Islaamkuna meel kasto ay joogto waxaanu ilaahay u weydiinaynaa xanuunadan aafada jira in ilaahay ka dulqaado. Ciid mubaarak. Hambalyo ummadda muslimiinta isugu tiba garoonka, waa hambalyaynayaa qaarsan ummadda reer buuxda. Ilaahay waxaan ka baryayna xanuunkaa jira, ilaahay inuu naga dulqaado. Rabigeena casiiska waxaan ka baryayna ilaahay na dhaafiyo baasaha adduunka ka jira. Nabad baanu ku ciidnay, annagu waa nimcaysannahay, ilaahay raxmadna waa noo shubay. Nabadgelyo ilaahay baanu ka baryaynaa. Ciid mubaarak. Kulli caam waanta bikhayr, taqabal allahu mina saalix alacmaal. Waxaan aad iyo aada u hambalyeynayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel kastoo ay joogaan, dhammaan ummadda soomaaliyeed, dhammaan ummadda reer buuxoodle, gaar ahaan bahda caafimaadka. Aad iyo aad iyo aad baan u hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ilaahay sanadka sanadkiisa inuu u gaadhsiiyo caafimaad qab iyo baraare iyo bashbash. Bahda caafimaadka waxaan gaar ahaan uga sii dardaarmayaa war dadka aan u shaqayno, xaalad adag baa lagu jiraa, xanuunaa jira, dadka aan u shaqayno aan dadaalo. Waxaan u tahniyeynayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel ay joogaan. Waxaan leeyahay kullu caam waantum bikhayr, taqabal allahu mina minkum saalix alacmaal. Gaar ahaan ummadda soomaaliyeed, ilaahay waxaan ka baryay inuu nagu gaadhsiiyo sanad sanadkiisa khayr iyo bashbash iyo barwaaqo. Iyo ummadda islaamka waxaan leenahay ciid mubaarak, taqabal allahu mina minkum saalix alacmaal. Khaasatan waxaan leeyahay ciid mubaarak madaxweyne barakaatu, taqabal allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Dhammaan waxaan hambalyeynaya ummadda islaamka meel kasta ay joogto maanta ku ciiday, gaar ahaan ummadda soomaaliyeed. Waxaan leeyahay ciidan ciideeda ilaahay farxad iyo bashbash iyo barwaaqaana u gaadhsiiyo iyo dal amniya. ilaahay subxaana wa taala waxaan ka rajaynaya acmaashi aan soo shaqaysanay inuu aqbalo. Dadka soo soomanaa 29-kii casho ee soontooda, ilaahay inuu soontooda ka aqbalo, ilaahay inuu daacadooda ka aqbalo, ilaahay inuu fitradooda ka aqbalo. Dhammaan ummadda soomaaliyeed meel kasto ay joogto waxaan u dirayaa hambalyo ilaa koonfur, ilaa waqooyi, ilaa bari. Waalaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Taqabal allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Kullu caamin wa antum bikhayr. Dhammaan ummadda muslimiinta ah waxaan ugu hambalyeynaynaa ciidul fidriga, ciid mubaarak baan leenahay. ilaahay subxaanahu wa tacaala inaga aqbalo acmaashii aan soo soonay, aan soo sagalaadnay, acmaashii faraha badneed aan soo samaynay. Maanta 1-dii shawaal, ciid mubaarak oo ciidul fidrigii waxay ku beegan tahay 23-ka bisha May 2020. ciidii weyneed ee fidriga ayaa ka dhacday maanta garoonka buuxoodle. Dhammaan ummadda muslimiinta meel kasta ay joogto waxaan ugu bashaareynaynaa ciiddaas ayaan ugu tahniyadeynaynaa. Waxaan leenahay ilaahay subxaana wa tacaala ciiddaha inaga aqbalo. taqabal allahu mina wa minkum saalix alacmaal. ciid mubaarak, ciid mubaarak. ciidan waxay ku soo beegantay xilli dhib badan oo cudurro iyo wax jiraan oo kala xidhan yihiin, in badanoo caalamka ka mid a baan helin inay ku tukadaan ciiddii si jamaaca. marka ciidda maanta ilaahay subxana wa tacala noo suurta geliyaan jamaaca ku tukana quruxda badan. waxaanu ummadda muslimiintaana ugu tahniyadeynaynaa ciid mubaarak. taqabal allahu mina wa minkum saalix alacmaal. ilaahay subxana wa tacala inaga aqbalo, allah inaga aqbalo, ciid mubaarak allah inaga dhigo, ciidda ciiddeeda barwaaqi bashbash allah inagu gaadhsiiyo camalka saalix allah. meel kasta ay joogaan waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak. bishii baraka isneeda rabadaan oo inoo soo dhammaatay, waxaan ku jirnaa maalintii ciidul fidriga, waa maalintii farxadda iyo barwaaqaha iyo yacnii muslimiintu ay farxi lahaayeen. hambaliyo muslimiintu meel kasta ay joogto. waxaan hambaliyo ku saabsan ciidda u dirinaa dhammaan ummadda islaamka ah, gaar ahaan ummadda soomaaliyeed iyo dhammaan ummadda ku nool gobolka buuxoodle. waxaan maanta ku yidhnay magaalada buuxoodle waxaa looga yidhay si wanaagsan oo qurux badan oo si wacan ay dadku u soo camireen. ilaahay subxaana wa tacaala ha naga aqbalo rabadaantii iyo cibaadadii dhammaan aan soo samaynay bishii barakaysneed ee ramadaan. wabillaahi tawfiiq. Sakariya Cabdullaahi Cabdi, telefishinka madaxa bannaan ee Star TV, magaalada Buuxoodle.